kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay ku soo dhawaada wararka galabnimo ee jarnalka Familia wa galabnimo sabti ah taariikhduna waa 12ka bisha 6aad 2022ka qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena galabnimana waxa kamida dawladda Mareykanka oo war ay ka soo saartay doorashada Itoobiya ku sheegtay in aan la aamini karin doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoonta dalkaasi Itoobiya jabhada xoreynta Oromiyana waxa ay sheegtay markii saddexaad in ciidamada Eretariana oo ka badan 30,000 oo askari ay deegaankooda soo galeen ayna ku laayeen dad shacaba iyo faahfaahin dheeraad oo ku saabsan xisbiyada mucaaradka ee dawladda deegaanka Soomaalidana waxa ay soo dhaweeyeen ka reebistii doorashada Itoobiya laga reebay deegaanka Soomaalida dhinaca Soomaalilandna xisbiyada mucaaradka ee u cid iyo wadani ayaa kala qaybsaday maayarada magaalooyinka waaweyn ee Soomaalilan iyo cidda la siiyey duqa magaalada Hargeysa iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo dalab cusub oo ku jira warkaasi qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jarnalka Familia ee daawasho wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan aan ku bilowna daawadayaal sida aad hor u dhac warkeena ku maqlayseen dawladda dalka Mareykanka oo waayihii u dambeeyayba si weyn isha ugu haysay xaaladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay war aad u adag ka soo saartay doorashada la doonayo in 21ka bisha Juun ay ka qabsoonto dalkaasi Mareykanku waxa ay sheegeen in aan la aamini karin in doorasho sax ah ay ka dhacdo dalka Itoobiya dawladda Mareykanka waxa ay shaki aad u weyn ka muujisay suurtagalnimada in Itoobiya ay ka dhacdo doorasho lagu kalsoonaan karo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka warka soo baxay ayaa walaac xoogan looga muujiyay xaaladda dalka Itoobiya ka hor doorashada lagu wado in ay ka dhacdo bishani aynu ku jirno 21-keeda warka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in xasaradaha qoomiyadaha ku salaysan ee xilligan dalkaasi ka taagan iyo sidoo kale xariga sabab la'aanta ah ay shaki gelinayso kalsoonida doorashada lagu qabi karo taasi oo ay sheegeen in marnaba aysan u muuqanayn in doorasho lagu qarnay karo xukuumadda Washington ayaa intaasi waxa ay ku dartay in xariga loo geysto shakhsiyaadka ka tirsan mucaaradka iyo dhibaateynta warbaahinta madaxa bannaan ay caqabad ku tahay in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah midaasi oo ay sheegeen in si toosa ay u muuqato Ned Price oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in kala qaybsanaanta gobollada iyo qoomiyadaha dalkaasi ay halis ku tahay midnimada dalka Itoobiya Mareykanka ayaa waxa uu horay ugu soo ragay dalka Itoobiya cunaqabateyno ay ka mid yihiin dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale safarka madaxda dalkaasi iyaga oo sheegay in Itoobiya ay ku tumatay xuquuqda aadanaha isla markaasina aysan u qalmin in dunida madaxda dalkaasi hoggaamiso ay xornimo ugu daashooto doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa in ay dhacaan 21ka bishan aynu ku jirno ee Juun ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu doonayaa in mar labaad uu noqdo ra'iisul wasaaraha la doortay ee hoggaaminaya dalkaasi doorashooyinkani ayaa la qabanayaa sida uu qorshuhu yahay iyada oo wali xasilooni darro ay ka jirto gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigray doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa dhowr jeer dib loo dhigay taasi oo shaki badan ay ka muujiyeen mucaaradka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka dhanka kale waxaa laga dayrinayaa xaaladda bini aadminimo ee ka jirta gobolka Tigreega warbixin ay soo saartay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa lagu sheegay inay ku dhawaad 33,000 oo caruur ah ay ku habsatay nafaqo darro aad u baahsan iyaga oo qarka u saaran in ay u dhintaan isla markaasina gobolka Tigreega caruurta ku sugan xaaladoodu ay khatar tahay kuwa badanna ay dhinteen gobolka Tigreega ayaa waxaa halakeeyay dagaalla u dhexeeya dowladda iyo xoogaga TPLF isla markaasina waxaa ku barakacay 1.7 milyan oo qof tan iyo intii uu dagaalka ka bilowday bishii November ee sanadkii aynu soo dhaafnay militariga Itoobiya ayaa horay loogu eedeeyay in xadgudubyo ay ka geysteen gobolka Tigreega taasi oo dowladda Itoobiya ay beenisay balse waxaa soo baxay warar lagu xaqiijinayo in dhibaatooyinka dhan bili aadminimada ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eretaria ay ka geysteen gobolka Tigreya.
Dhanka kale, jabhada Oromiya ee ka dagaalanta gobolka Oromada ayaa iyaduna waxa ay sheegtay markii saddexaad in ciidamada Eretaria oo aad u tiro badan ay ku jiraan gobolka Oromada iyo sidoo kale gobolka Benshangul kuwaasi oo ay sheegeen in dhibaatooyin xoogan deegaanada ay soo gaareen ay ka wadaan jabhada xoreynta Oromiya ee magaceeda loo soo gaabiyo OLF ayaa markii saddexaad waxa ay sheegtay in ciidamada Eretaria ee gudaha Usoogalay deegaanka Oromiya ay geysanayaan dhac kufsi dil aan kala soo lahayn sida ay sheegeen OLF ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Eretaria ee soo galay deegaanka Oromiya tiradoodu ay dhantahay 30,000 oo askari ah sidoo kalena OLF ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada kale oo Eretarian la geeyay deegaanka Benshangul gumus halkaas oo ay ka wadaan barakicin xoog leh sida warka ay soo saartay jabhadu ay ku sheegtay OLF ayaa beesha caalamka waxa ay ugu baaqday in ay soo farageliyaan arrimaha ka taagan gudaha Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Eretaria oo ay sheegeen in ay soo dhaafeen gobolka Tigreega ayna hadda ka dagaalamayaan gobollada Oromada iyo Benshangul gumus waxa ayna ku eedeynayaan in dhibaatooyin ay sheegeen inay horey uga geysteen gobolka Tigreega ay sidoo kale haddana ka geysanayaan gobollada Oromada iyo Benshangul. Dhanka kalena xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen hadalkii ka soo yeedhay guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ee ku aadanaa in deegaanka Soomaalida gebi ahaanba laga reebay doorashooyinka ka dhacaya dalkaasi. Xisbiyada mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa si buuxda u taageeray go'aankii guddiga doorashooyinka Itoobiya ay dib ugu dhigeen doorashada deegaanka Soomaalida. Xisbiyada mucaaradka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay tahay maalin weyn oo cadaalad darradii meesha laga saaray. Waxa ayna sheegeen in wixii meesha ka dhacay uu ahaa waxaan la qaadan karin, taa beddelkeedana lagu qanci karo oo keliya in gebi ahaanba la kansalo kaararkii la boobay iyo doorashadii ay doonayeen in xisbiga BB Lantisa Soomaalidu inay si sharciga ka baxsan u dhaca, taasi oo ay sheegeen in laga baaqsaday marba haddii la kansalay gebi ahaanba doorashadii ka dhacaysay deegaanka Soomaalida ee dalkaasi. Dhanka kalena Soomaaliland, xisbiyada mucaaradka ee Ucid iyo Wadani ayaa waxa ay qaybsadeen xilalka maayarada magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland. Xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira Soomaaliland ee Wadani iyo Ucid ayaa ugu dambeyn waxa ay heshiis ka gaadheen cidda qaadanaysa duqa magaalada Hargeysa oo tartan aad u xoogan loogu jiray, isla markaasina mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid ah dadkii hadda la doortay ay u taagnaayeen, isla markaasina uu hunguri kaga jiray in mid walba asagu uu noqdo duqa magaalada. Faisal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga Ucid oo la hadlay wariyayaasha ayaa waxa uu shaaciyay in doorashada ka hor mucaaradku heshiis ay ka gaadheen awood qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliland, isla markaasina lagu heshiiyay in maayarka Hargeysa la siiyo xisbiga isagu uu hogaamiyo ee Ucid, halka guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland loo daayay sida uu sheegay xisbiga Wadani. Faisal ayaa waxa uu yidhi kursigani horta maayarka ah sida madaxweynayaasha loo doorto ee xisbi ayuu ka soo baxaa, marka axsaabta ayaa soo saara qofka noqonaya maayarka iyo maayar ku xigeenka. Sidaasi darteed xisbiga Ucid ayaynu u qorsheynay in iyagu ay yeeshaan maayarka magaalada Hargeysa, ayuu sheegay. Sidoo kale Faisal Cali Waraabe oo ay hareere taagan yihiin musharaxiinta kala ah Cabdikariin Axmed Mooga iyo sidoo kale Siciid Cabdisamed oo kala matalaya xisbiyada mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in uu tanaasulay Siciid oo u sharaxna Ucid oo sheegay in ay u daayeen maayarka Hargeysa Mooge oo ahaa musharrixii ugu codka badnaa golaha deegaanka ee ka soo baxay magaalada Hargeysa iyo gudahanba Soomaaliland. Waxa uuna yidhi kursigani horta kursi Ucid ayuu ahaa, aan idin warrame, annaga iyo Wadani horay ayaanu u heshiinay in ay qaataan guddoomiyaha golaha wakiilada, innaguna aynu qaadanno maayarka Hargeysa. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray Cabdikariin Axmed Mooge aabihiis, ayaanu saaxiibo ahayn, Ilaahay ha u naxariis iste waa inankaygii Cabdikariin, sidaasi darteed waxaanu u diyaarinay aanuna qaadanay inuu noqdo maayarka magaalada Hargeysa, ayuu Faisal sheegay.
dhinaca kale siciid culay ayaa noqonaya musharixii saddexaad ee u tanaasula cabdikariin axmed mooge oo u taagan qabashada xilka duqa magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan si kastaba hatee somalilan ayaa waxaa dhowaanta ka dhacay toorasho taariikhiya oo isugu jirtay tan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale midda golaha wakiilada ee somalilan isla markaasina si xabsami leh oo aad loo jeclaystay uga dhacday gebi ahaanba deegaanada somalilan dhanka kalena dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa ay dalab cusub ka soo saartay xidhiidhka wadamada soomaaliya iyo kenya dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xidhiidhka soomaaliya iyo kenya oo hadda ka soo hagaagaya sidii hore waxa ayna dalbatay in la sameeyo guddi labada dhinaca oo ka shaqeeya soo celinta xidhiidhka labada dal ee deriska war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay ka go'an tahay in mar kale dib loo soo nooleeyo xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee labada dal ee danaha badan wadaaga isla markaasina deriska wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta iyo dardargelinta xidhiidhka diblomaasiyadda ganacsiga iyo xidhiidhka dadka ee soomaaliya iyo kenya ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya sidoo kale war saxaafadeedkan ayaa lagu shaaciyey in Soomaaliya iyo Kenya uu waligood ka dhexeeyay iskaashi dhinaca amniga iyo ganacsiga intaba labada qaran ee walaalaha ah waxa ay waligoodba iska kaashanayeen amniga ganacsiga iyo xidhiidhka dhaqan ee wadajirka ah ee salka ku haya danaha guud ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay soo saartay ugu dambeyntii qoraalkani ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey go'aankii ay Kenya dib ugu fasaxday duulimaadyada aada muqdisho isla markaasina ka tagan kadib xayiraadii muddada saarnayd ee kenya ay ku soo rogtay isu socodka dhinaca duulimaadyada ah ee labada dal soomaaliya iyo kenya ayaa xidhiidhkoodu waxa uu xumaaday kadib marka ay soo baxday dacwada badda ee la taalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee a c j taasi oo muran aada u xoogan ka dhex dhalisay labada dhinac si kastaba hatee waxaa haatani labada xukuumadood ee muqdisho iyo nairobi ay muujinayaan isku soo dhowaanshaa labada dhinac si meesha looga saaro khilaafka soo kala dhexgalay warkeennii galabnimo oo aad kala socoteen jarnalka anfac midiana intaasi ayuu nagaga dhan yahay waxaana inoo ballana hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyada kale ee soo aadanna